kulan oo habboon dhammaanba khiyaarta sharafta qiimaha iyo qaayaha badan meel kastooda caalamka naga daawanaysaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu asxaabi maanta barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex qodob oo aada u muhiima saddexdaa qodob oo kale ah nacaybka waxbarashada oo la ogaaday inuu macalinku sababta koowaad iska leeyahay laba xarun lagu daweynayo khuurada iyo weliba qodobka saddexaad oo isaguna xiise gaarah leh magaalo jiraqaagu ka qaalisan yahay dahabka ku soo dhawaada barnaamijkan oo faahfaahsan macalimiinta dugsiyada ayaa caado u leh inay ciqaab kula kacaan ardayda marka ay u arkaan in gef ay sameynayaan ama ay gef sameeyaan ciqaabta macalimiinta ayaa aada u kala duwan laakiin dhammaantood waxa ay ku leeyihiin saameyn waxbarashada ardayda ciqaabtaasi waxaa ka mid ah markii macalimad maraykan ah oo dugsiyada hoose ay aragtay mid ardayda ka mid ah oo fasalka dhexdiisa ku ciyaaraya iyaga oo markaasi jarjaraya maqas ku jarjaraya maro macalimad ayaa ardayda markaa gacanta ku haysay ka qaaday maqaska islamarkaana timaheeda qayb ka mid ah ku jartay laakiin ardayda ayaa si xoog badan qaylo oohin ah oo yaab leh ku dhuftay sidii iyada oo ay halis gashay ardayda arkaysay ee dhinac fadhiyey ayaa dhammaantood si aad ah oo u xoog badan u qoslay ardayda ayay maamulka dugsiga isugu yimaadeen markii ay aamusi waayday waxaana macalimada ficilkan kula kacday lagu ganaaxay $75 iyadoo ardaydana la raaligeliyey macalimiinta ayaa kula kaca arrimo ciqaab ah ardayga kuwaasi oo ku keena ardayga in mararka qaarkood uu dugsiga iskaga baxo oo niyadda ka jabo ama niyaddiisu ay jabto ardayda ayaa codsatay in laga bedelo fasalkaasi iyadoo dareemaysa xaqraad iyo sidii jeesjeeska ahayd ee ay markaasi ugu qosleen khuurada ayaa ah mid dhibaato weyn ku dhex abuurta lamaanaha isguursada ee markaasi isku cusub iyadoo ah mid argagax ku gelisa marka aanu qofku hore u maqal khuurada iyadoo dadka qaarkood u fahmaan inuu qofku sakaraadayo oo uu xanuunsanayo khuuradu waa mid dad badani dhibsadaan dr alexander fields oo u dhashay waddanka jarmalka ayaa sameeyey xarun uu kusoo bandhigay qalab uu rajaynayo inuu xalilo dhibaatada khuurada xaruntan waxaa yaala qalab uu qofku afka kaga xidhayo kaasi oo bartamaha sanka gaadhaya isagoo aan wax dhibaato ah ku keenaynin qalabkan ayaa caawinaya in neefta qofka uga soo baxdo si fudud dibadda oo aan dhibaato ku keenaynin dhakhtarka alexander fields oo markaasi jira 67 sano isla markaana ku takhasusay xanuunada hurdada ayaa soo uruuriyey macluumaad badan oo cajiib ah oo ku saabsan khuurada dr alexander wuxuu sheegay in raggu marka ay gaadhaan ama ay dhaafaan 50 sano in ay dhiibsadaan oo markaasi ay noqdaan kuwo ka cabanaya khuurada dadka soo booqda xaruntan madxafka ayaa iyaga oo ku qanacsan oo aqoon ka bartay ka taga xarunta khuurada ayaa u furan dadka ka cabanaya xanuunadan 3 maalmood toddobaad kasta magaalo ku taala dalka shiinaha oo la yidhaahdo zidiyani ayaa go'aansatay in ay ku sameyso horumarinta jiraqaaga ku nool beerahooda kadib markii uu dagaalka jiraqaagu noqday mid aada loo xiiseeyo oo dhaqaale badan ka soo xaroodo jiraqaaga ayaa qiimihiisu gaadhay $76,000 dagaalka jiraqaagu waa mid dhaqan ahaan uga soo jiray muddo fog deegaankan waxaana sidaa loo sameyn jiray iyada oo beeraha uu ku batay jiraqaagu madaxweynada shiinaha ayaa aada u jecel nooca jiraqaaga ee magaaladan ku nool oo ah mid xoog badan oo si fudud uga adkaada tartanada dagaalka jiraqaaga waqtiyada guga iyo xagaaga magaaladan 80% ganacsigeedu waa jiraqaaga magaalada sidiyaani waa goobta